Αν άνσε το καλέ. Ναι. Μα τάρτε. Αδάλλου σου γέντε. Οκ. Κουλαντή ου άνω γουναξέντα ο διάλογο μπερνέμιξκη καφτανκα σιάσαντα ο ατκαντα ο θάν Σομάλι Αμερικαν TV. Ο ενός ο διάριο Αλή Χαράρη, يعني ο Πέτρο Μουσόφα Ραχο, ο Λέντα Δίνεια. Αλή Μαχαδίνο, هاي ساويكن. هاي محكم. هاي. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي. بلاندونا. هاي. ما انت تروح وين؟ ما ذبك كده. كده. ها. هاي. وحنا هيا. واحد ما يزعل. قبر صوماليا. هاي. صوماليا. صوماليا. أورن من سلطة. أورن من سلطة. أوتيل كوسي حطي. نيروبي انت تكتي. هاي. سديت بغلو دولار. سديت بغلو دولار. ها. هل كيابين؟ هل كيابين؟ وسبحان الله هاي. بشي واحد نقول سبالي. هاي. أفر يلا باتمكن. أوضر. هذه السنة كتير تهار كأو حليلي. آه. لما بقول يستدي يستدي تم كل أوضر. أي نقول إسح؟ أي نقول إسح؟ وهاي ماذا حي حلولي؟ أنت ماذا بقول ها. ماذا حكى لك سيح نشني يا؟ هاي سيح نشني. ديار ذها سماريا. ها. دول مرة. هوذا. مع إن يهبين. هاي. وحا إنك صقشة. ها. لا كلو. صح. أفرت تم كل أوضر. أفرت تم كل أوضر. أنا لاحظ وحا إنك صقشة. ها. لا جالسة. ها. سديد يصدون مليون أو دولار سديد بقول يسديتهم سنتكي لعكله أفرت مليون أو دولار ها هي سنة كسب بدل هي سنة كان كسب بدل هيا على حاجات كسب فتوح نقول ما رجع دل بالواقع سن ها ودت كي سجاج سن هاي ها أو أي تهريب يان نعم أو عرر يان ها أنت أصلا أي تها أنت أوير إسوقش إسوقش وهو ذكي ليه كم درين مراكيب تبدأنا مرتا إذا جوشتا ها يفيق لقى قاضو تاو من أنا أو يدنا أنت كله وفرت مليون أضل أو كله وأنت لنا موس يبين يبابا يحبطون أنت كل يوم نقبل هو ذا نقوله يبطل وكا وحصل بينه دول مريدونا هاي لكن وحنا كبلابي دونا ها قبل كله إذا هذا هيرشبيل هيرشبيل ها هاي هاي ألقاسك شنو وان هاي حل بانو حل بانو وقتي دول دا أيار ماتي هاي حل بانو مركا لسو مقعابي هاي مصقة هي مصقة ما سقى يكون صوب بحين حل بانو داس ها أي غير كهل دول هاي سوري قارب هذا غدا كسوقلي سقال هي سقاشن حل بانو ها أو دا غدا واو 99 دا غدا دا غدا كسوقلي وشكي يابلي سيدا وقى سوقلي هاي هاوشا وحكي شقي ها الحين محل عبد الله فرماتشو هاي فهد ياسين هي جنرال مختار جنرال مختار وسونن ولا شيء هيران هي اما بردوينا هي امك ها ووزيرك ارمها قداه جنرال مختار الدوله فدرالك فدرالك وزير هذا عثمان الدرت ادي هذا كوس ادسك من الغان هذه صدح راسا وفرستي رير الشمال هي بركه وحنا كذا بتجي دولنا هاي خيامك اي دليرد كسو بخين هي كسو بخين سغالي سغاشن كان هي وحب بدهين ها أقسميال إيوه أقسميال جود إياك حافظ إيوه ها إياك بعد كوك بدأ يا رأيو وحصل السوري أيه حلبان ذي متلي أياتي وين أيه مرة دي أي فرماتو إيه فهذي أي صور لسان هاي لما كاس إيه قاسكلا وين مركا هاي قاسكلا دي مش وحس سياسة لا يربان ها ويكون سعر سعر شكل إيه قاعد إسكلا ويكون سعر سينيا ها هاي وضيع الباب مقدشو وفهذي أسن ديارة كساري نعم نبضون يحلو شيء هاي حل نبضون لو ريتمنا بدون بليهم هاي غير هيران غير هيران ميت قرى ها وحمر بركات شوي ها ايا كقايب قلي دور شلا تشوهر رواية دا لو غفت هاك ولو يلي ذيكا واحد دورنا يا هيا قضي اشاس هيا قضي قا دعر حرسي دعر حرسي ايا لا يلاذا هيا كل يباك انا بدون ندي هيران كسعودي انت كلوك مجتبع انت كلوه رواية انت كلوه رواية بركي صوفر استيل ها اين بعد سيدي للدنيا اللي نمكاس اه صحيح وراقه صحيح وراقه هاي إلهي حتى هاي. إلهي حلقا ها وحكو تيران هوتيل شوهرة هاي انترنت كوا لقا تري صح تليفونو دو مشقانيا هاي اني وربحن وبحن صح وحن بين وحن بين ها شوت داون شوت داون بالغدي هاي سقال سقال كي حلبان هاي محل لو دلني بل محل لو دلني وايدها ميش السعودة هاي سومالو دي قبيل بي امي كو ميرس ايوه كو قيب سنيسا هاي كو دغالميسا صح هدي لا كو ريهاي وحو كلا غوستا كاركا اما شاركا قبيلكا ها اين با كسودا واخ كلا مش كما شغل برامج كده انت بضحك لقوا ترى ها ان عندك كنا لقوا خيامين قبيالة نعم والله نص مالنا بس صعته ها يدو قبيالة صعته ها اي ما يحيوينه مركب مركب قبيالة صعته وين فرت كوفي غنين قبيالة صعته لا يقبل ترى قبيالة ده اوكي هاي مدحوينه ها مدحوينه مركب على كذا غيب سنين ها لا ربي ربي هرتا هرش بالاسكوتري صح بيش ابقى لي بيش حوالي هاي سيدي ده ورك نص عتبه نعم بيش حوالي هذه ترى مدحوينه
صح مدحون حيكنا مدحون حيكنا و وأبقال ليش أبقال ها أبقال واحد سيوكلة ها عاصمة أوتشوهرة صح يقاسكلة وسيده هشيس كذا داعي هاي ها قصة ما يستاهل الشباب سيده ساوي سعوتي هاي فرماتش يمكن دوني مركي إنه وحي كلا بدله هاي مدحونه ها حدوني يمكن إنه كرجه أبقال والله استمريو السمري هي كحجينك اه انه كرجه حوالي هي ان عاصمه سوهردي اه ان بلدين لو سعليه وحاجه لو غورو وحاجه جوهر لو غويو ها قصر لوسيو قصر لوسيو الله يرحمك هذيك وحايستان اه عاصمتي او اه بلدين بلدويني بدحو الحين واتي صح اوكي هي سؤال شو مركز السويدين حوي اي محيط فرماجو ها محاوقه كديشه اه ابقال يا حوالي وحلال وحو كديشي ما جرت ما جرت هذا وحو كديش شبان ايام باري هي محلشي وحاي صبحدي اه ان قبل كبنادر ها وحا كتلني ابقى نعم ان قبل كان مكو دوني هرشبل ها وحا كتلن دونا ابقى هي والله با مقدشو اه دوله فدرالكا اه تبو ودي ارك دلم نواب قالبا اردي اما صدح اه مدحوين لي مورد افر با اردي مدحوين ها وحتى الشيخ يو تو هيين اه يا شيخ شريف عاديات فكر كان لغا ايبي فرماج مرك حويه اه حدي دينعان هير شبيله اد كسميسيد مدحوين ابغال اه ددك وخي اركيا اه هير شبيله ابغال اردي اه دوله فدرالك ابغال اردي قبلك بنادر ابغال اردي مرك وخا لغا دادعيه فرماج اه وحا ميل هوسه غلي دونتا اه ان بيش ابغال اه اي ملحونا فدرالك او اردن نعم وددك با اردن دولا اه سودك هيرشبل هايستا اه سودك بنادر هايستا ميل ميل سودك جور هايستا ميل ميل اردن وشكو ولا هو امرك حسلي اي لبدا نين حسن شيخ ايو شيخ شريف شريف اه شدام كدك اه اما ددك اركان ورده حق صوتا حد ديك ميل كاستا هايستا سومالي ما عندنا ساق بستان هي انت سال لي غلي سمرك ان لا سو دودوبو خلدبانو اي روايده بينبينا صح قولدنا لوغو قنعيو ها وياه هي دبا قولدن اودياشود ان ايغنا هي واس حسن واس حسن واس كغود اباش ها مركي حسن شيخ مدحيناها ها قيلده كبحايسي واسك واسك اف دي شرت رايد بو قبان جيري سو مدحينا ها توك عمبار لك دغيا ها او اورن جيري هيران وخا لما سو غلي كرت صح هارت تايم بو سينجر هي امك تشوق يستارتون مالي مالي كورنتا كدنت اودغي كورنتا اودغي هذا ما حكو لعي هي ما حكو لعي اودغو هشي سيو قال هوسه هي حمر بالقي هي وله كل ما فرماجو وله كل ما نيكا ليرهدو حسن خير او خليغا اها ريز وزاري صح هشيس اي ودا قالين اه ايغي الهود عيد اوغي ما جرتو كليغي واو قالاي هي او لبدو ولا سو شري صح دبيتنا ما حاشا بده كو دجينيا او اورن كرايا مره دي ونمكا او قالاي هاي مبدودي موقاتي صح ما حاتونكا كاني تونكا وحكينيا حكينيا شبوري كورنتا كنت تودي مر دي قف خفيس وقالو ونم دحينا ولا كلمه هاي او انو دب دما او غادلين ها ولا سعسي ولا سعسي ها ولا سعسي والله هلك حسين باك جرت حسين باك جرت وي واضح واضح بري بري اه وكيل وزير هانج اه تعليم جيده سري ما هذا ضاغطه والله بحي والله بحي يا الله بحي يغو عندي ماي واس واس كاقلميا واس كيه غوده ها ليش ما تسجل ها هلكاسي هلكاسي ها هلكاسي ديلك ومركه لا سوغله قولدان ها ايا waxay tahay jaalmada xuliy jal rais wasaare ha ninkan goodah ha iga hor dhaqaajiya ha wuxuu keen saday general muxtar general muxtar saga keenay ugaas ka keenay ugaas ka keenay ha de ugaas ku sagaa dowlad isaga markaa ugaas ka maxalle ha general keen arrimaha gudaha kaaga dhignay ha goodahna waan ka hor qaadnay sax waarana waan ka hor qaadnay intaydana ogolow sax intaadana ogolaanina okay maxaa kala tuunka keenay ugaas xasan ha wuxuu diiday ciddiidan arinta dawladda ay wado federaalku haa in ay mudaharaad ay sameeyaan ay sameeyaan sax in shir ay isugu yimaadaan baladweyne naxam wuxuu wax shir la isugu yimaan karaa hatta shir jiraayid shir jiraayid mashru haye marka beesh wax arkeen ha in ugaaski ha oo horkacayo u dhinac ka reeyay ha de war reeyay horkacayay oo xaqi dawladdi ah aad iyo aad beeshi oo waxay diidan tahay haye arrimaha socda iyo xildhibaanadan ruwaayada ay la soo dhoobay aadiyad ee la doonayo in laga gado hay waxay warkaan inay gadmeen way gadmi waayeen oo gadmi waayeen ha kooxda gaadiidka ha hay arinta aad baa u diideen hay waxyaabaha ruwaayada ha waxa ka jira hmm hiiraan hiiraan xildhibaanadoodii baan dib u aaday hay ma yagtay ha baan laysay wayahay hay waxa ku jira xildhibaan ka socda beesha digoodi digoodi digoodina gambo kuma lahayn meesha ma badin kale bay xildhibaan noqba miga xildhibaanka haa hadii magac sheegmeenay haa wuxuu ku dhashay haa mandera mandera kenya kenya
markii imika xildhibaankii laga dhigay ayuu ruwaad sameeyo facebookiis ayuu wuxuu ka tirtiray inuu ku dhashay mandheera hadaad imika dadka soomaalida eegtid badankood mataqaana meesha ku dhasheen arbal maanta bidri waxaad ii sheegtaa soomaalida badankeedu meesha ku dhasheen muqdisho ka saar waa caasimadeedu anaa adiba ku sheegay intaadan soo tuurin kulli soomaalidu 60% waxay ku dhasheen kismaayo kismaayo intii axmed madoba qabsaday dadka oo dhan baa kismaayo ku dhashay war macalaana ku dhashay marka dadkii soomaalida ayaa waxay isla bedelayaan jawiga hadba meesha u dhaqaaqayso ruufta marisa iminka ninkan wuxuu bedelay wuxuu bedelay inuu ku dhashay mandheera oo wax ka dhigay wuxuu ka dhigay beledweyne waxaan xasuustaa guddoomiye gobol oo ay u magacowday somaliland degmada baran ayaa loo magacaabay nin guddoomiye ah oo beesha ka dhashay meesha degan ilaahay amarkii magaciisa waxaa la yidhaahdaa xuseen hebel soomaali hawaan maqlayniyo markaa facebookiis soomaaligaasaa ku jira in hebel soomaali hawaan arkay markii laga dhigay guddoomiyihii degmada baran baran ayuu yihi soomaaliland baa ku qabsan doonta odhan doonta de last namekaaga soomaali baa ku jira waxaa naga saarday soomaaliga buu ka saaray markaa ayay muxuu ka dhigay de waxba kama dhigi wuu ka saarayba magaciisa waa saddexaan dabeetana wuxuu bilaabay inuu ku xalaqo qofkii uu yeedha xusa soomaaliga war isagoo soomaaliland ku dhisaya isagoo soomaaliland iska dhisaya iska dhisaya way iminka ayuu soomaaliland iskaga tegay ninki wuxuu noqday puntland puntland baa guddoomiye degma haddana ka dhigatay isla meeshii baa la socday facebook baa dib ugu noqdo soomaali baa haddana ka dhigatay aad iyo aad ninka odayga digoodiga isna dan baa laga leeyay dan weyn howl weyn baa meesha ku jirta marka beeshan xawaadle waxay diidan yihiin ama qurbaha joogaan ama dalguliisa ha joogaane yaan wax laynoo dhoodhoobine labada beelooda meeshan hirshabeelle ku walaaloobay waa labo beelooda walaala ah oo wax badan ka dhexeeya intaynu dib isugu tagno aynu dib heshiisiin samayno aad iyo aad sidii waare ninka la yidhaahdo sorry oo madaxweynaha ka ah iminka hore wuxuu ballan qaaday in uu samayn doono dib heshiisiin oo beelihii ay is iman doonaan oo gacmaha saari doonan heshiin doonaan waxba lama samayno waarihii madaxweynaha miyaad ka maqashay waxa meesha laga wada ruwaayadee aniga lay dhaafinaya maxay tahay may isna waa wixiis waa loo dhigay waa loo casiyey waa loo casiyey hay beesha niyow dhibkaas ayaa haysta horen waxaan u sheegay gobolka hiiraan la yidhaahdo hay wuxuu lamid yahay gobollada sori snag aad iyo aad meel lehe gobollada maya nasiibka daran ee burku ay iskaga dhaco hawalala isla kormaraa undi ee haddana dowladda markaa jirta jecel oo usocabatuma oo isusoo baxa oo dowladda yidhahda inbaa dowladdan o dhulka la gasha jugta iminka gaadhay tii xasan sheekh gaarsiiye labadeed aad iyo aad ayaa iminka farmaajina ku dhuftay meel ay la gaadhaba waxaan ugu ducaynaynaa in ilaahay uu talada tuso aad iyo aad inay iswaafaqaan gacmaha isqabsadaan anagu gobolka kama soo jeedno ragga la wato ee dowladdu wadato cali jeyte gofernar horooga ahaa beledweyne ayaa iminka waxaa la doonayaa in laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle isla intaas uu ku hanwoon yahay oo dadkiisi uu iibsanaya shaarkiisii uu dowladda loo soo baxo intaa beledweyne marka ka baxda intaa beledweyne ugu goo xoogay baan ku yar daanay waxaan ku nasan doonaa xageen ku nasan lahaa calow qadar xayeysiisa energy tracking company company oo ah shirkad baabuurta dhaadheer aad iyo trailayaasha trailayaasha ama trucks ayay shaqaalo fara badan u baahan tahay qaadanaysaa aad iyo aad daawasho wanaagsan waxaa lagu baaqayaa dadka soomaaliyeed ee weliba xirfadda darawalnimo leh ee jooga waddankan maraykanka in shirkadda lagu magacaabo energy tracking oo gobolka florida orlando saldhigoodu yahay in ay shaqaalaynayaan darawaliin aad u fara badan oo soomaaliyeed waxa ay siin doonaan qiimaha ugu fiican ee markaasi mushaar ahaan ama gunna ahaan ama lacag ahaan loo qaato toddobaadkiiba dalkan maraykanka shirkadda energy tracking waxa ay ka mid tahay shirkadaha ugu horeeya ee loogu jecel yahay ee ka howlgala waddankan maraykanka kuwaasi oo qaabilsan baabuurta dhaadheer ama waaweyn ee xamuulka qaada ee isaga gudubta kontanka state ee dalkan maraykanka waxa uu leeyahay dad uu kala xidhiidho iyo mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaasi ama kambanigaasi energy tracking la yidhaahdo ee saldhigiisu uu yahay florida kuwaasi oo uu kala xidhiidhi karayo su-aashii uu qabo ee uu shaqadiisa u baahan yahay waxaad kala xidhiidhi kartaa haddaba aadam
aadam waxaad kala xiriiri kartaa telefoonkaasi gaarka ee uu leeyahay adigoo su-aashi aad u qabtid markaasi weydiin doona. dhinaca soomaalida waxaa isna jira mas-uul qaabilsan arrimahaasi oo lagu magacaabo mustaf oo isagana nambarkiisa uu yahay kaasi shaashadda saaran. haddaba darawaliinta soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan ama idhaahdee waddankan maraykanka guud ahaan waxaanu halkan uga soo gudbinaynaa amaba aanu gaadhsiinaynaa in ay la xidhiiraan nambaradaasi kor ku xusan oo shirkadaasi energy tracking oo saldhigeedu yahay florida ay kala xidhiiraan shaqaalahaasi faraha badan leh ee la qorayo oo ay ka faa'iidaystaan markaasi macaashkaasi ay ka helayaan iyo dhaqaalaha ay ka samayn karaan shirkadaasi. waryaahe cali, wali waa nimaad geysid meesha shirkadan caadi ma ahe, ma ku daraaday ana idiranaaday ya warqad baan qorayaa, aan u qori doono energy track. hey, adiga intii la hadmaashaba aad iyo aad halkaasaad shirkadan aad baan ugu bogay energy tracking company. ya telefoonada waad kala xiriir karaysaan meesha ku qoran shaashada ku qoran. aad iyo aad intaan ku dhaafnaa, intaa aynu ku dhaafno energy tracking company waaye. hey, allahuma sal cala maxamed, waxaan tegi doonaa. waxageen u tagnaa diyaaradan inaan ka degin maanta? diyaaradihii ma tagnaa? hawada soomaaliya, hawada soomaaliya waa tii lagu soo celiyay dowladda federaalka ee soomaaliya. aad iyo aad soomaaliland dadkii ka hawlgeliya shaqaalaha waxaa la wareegtay dowladda federaalka ee soomaaliya. hey, oo bay garanaysay nacam mushaharka iyo lacagta siin jirtay. waxaan ku hadli doonaa 24 qof oo la dayacay diginta, waa la dayacay. soomaaliland ay waxay joogeen eerboodada berbera iyo hargeysa, waxay u shaqaynayeen qolada la yidhaahdo echo ayaa hay-adda la odhan jiray. scama ayaa hadda la baxday, scama la baxday hadda intii federaalka ay la wareegeen. hey, federaalka markay hawada la wareegeen ka berbera jooga iyo ka garowo jooga iyo ka muqdisho jooga kulligood waxay hoos imaneen dowladda federaalka ee soomaaliya. sax inta wada gahaysa muqdisho wada imaneysa mushaarka iyagaa siinayn iyagoo hargeysa joogan ee mushaarka loo diraya. nimankii odayaasha ahaa ee 24 qofa ayaa shaqadii laga joojiyey. yaca mushahar baa loo la siin jiray august sanadkii 2019 ilaa iyo abril sanadkan aan ku jirna 2020 mushaharkii markuu u socday ayaa laga jaray. daaqada lay baxa daaqada way wareereen. hey, waayahay qof waxay ka hawlgelayeen boosaaso, garowe, muqdisho, hargeysa, waxyaalaaso dhan ba berbera ayay ka qayb qaadanayan. hay, waayahay nimankii markii mushaarkii wixii laga jaray ayay guddi samaysteen oo 4 qof bay direen oo muqdisho u direen. hay, 3 bilood bay hudheela ku jireen. hay, $30 $40 nolba jeebkiisa bixinayo. rag badan oo madaxda dowladda ayay la kulmeen. mahad guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayay la kulmeen. wuxuu ku xawilay wasiirka duulista hawada oo omar la yidhaahdo. omar baa isaguna arrintii eegay shaqaale dhab oo sax oo jira weeye. wuxuu ku wareejiyey nin la yidhaahdo maareeyaha duulimaadyada hawada sare axmed macalin oo kaa ninka hawsha fadhida halkaas dhaafi laaday ninkii baa ma isagu dhuftay marka cidhib wuxuu yidhi systemka waa ladika saara kuma jirtaan dee goorma laga saaray halaga saaray oo dembi maxaa nu geysanay habana laga saaray ma dembiilayaal baa unahay maya imikana dhulkiina u shaqo taga dee aanu shaqo tagnay 2020 waxay ku noqdeen somaliland iyagoo bilaa camal ah haba ku noqdaan waxaa lagu bedelay 23 qof oo kale oo koonfurta soomaa boosaase garowe muqdisho laga keenay ayaa lagu bedelay ilamaa berbera hargeysa la daadiyey dadkii somaliland ka tirsanaa ee mushaharka laga jaray ee shaqaalaha ka tirsanaa hawada sare soo shaqadii lagama saaray waa laga saaray soo muqdisho bay tagoon may dacwoodeen dacwoodoodii sow may gudbin lama odhanin systemka kuma jirtaan dib bay isaga soo noqdeen kuraastoodii rag cusub ayaa la fariisiyey oo 23 qof ayaa lagu bedelay ayaa la shaqaalaysayyaa cali yiridinku iyagoo loo aamusay bade telefoon dambe lagama qaban hay weligoodba garaaca weligoodba garaaca hay nimankii meelahoodu ba kasoo noqdeen sax unpaid leaf waxaa la yidhaahdo fasax aan aan lagu beygarinay lacag lagu siinayn ayaa la siiyey nimanka waa wareereen labaiyo soddonkii qof waraqihii qaarna documents baan ku tusaya haddaynaya hay 23 qof iyo magacyadoodii kuwii lagu bedelay weyaan haa ku cusbaa ee magacoodii ku shaqaynaya aad iyo aad ila daawo warqadda halkaa ku qoran bay ku qorayan
نمك ما حقول عمرك عدال در سما ها ويا ديلي فلايتس ها سومالا ها وحي تشارج قريسا ها عدي هودا سوق شما ها عدي فريستا لوك ها كونتون دولار باوي الديارة ديبا انت تشارج قريا صح سومالا وديارة صفرستا ايما سومالا وحي كو حرنت هاي ديارة دا انت ليكت هاي ميسان كيد هاي انت ليكت هاي اه سيدي وكل وين بوكل قالسين اه هدي دور بقول أوت ديارة صفر استان، آه. أو أفريش كأتضواتن دولار سكون فتيد، آه. والعكس يعني. هذا هذا العكس. وبرد هذا. نمك وحنك وضعه. لبي لا تكاقف في الأريه الشقود دي يمشي يحمل السين وعي. آه. ماشى العكس صباح سنة قصية. ديارة عالية حوض مرية. ها. آه. دول دفتر راكع قالت العكس. هي. هل كده ديارة حكى قالا؟ ها. آه. لبي بقول يتضوات. دولار. هذا ديارة اسمه فرسان وانا رفت. ها حوضهم بديك. إيرك مريش. مركب مدش فرسانة. ها ود و. وحساب كله. وحساب كله. كوا فرسان يحساب وينه؟ إيه. كوا حوض. ها. إيه. إن العلسان هبيني مال. هاي. حوض الصومالية. ها. إلى أفر بقول الديور ضب أمره. حف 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 حف. 400. 400. أي أمره. هاي. إن سنة كي مركب حسابته على سكول بتو أنت هنا دول مرتب قرة. ها. سيدي يصدر مليون سيدي بقول إيه سيدي تنقل أو دولار كمبريك كاوي ولا أكله أفرتن مليون أو دولار أفرتن كام مليون أي دولار بدريو آه أي الله بيقول أعطيك هذا كقتين ولما وش غينيسي وش ما تغني تش غنيه آه سجال سنة دوت طبعا كوبي تمسن دوت لعك حقه بكل يوم بس كده حتى مشارع إس كده حقه آه إن مشارك هو دي بلاصي ولا لا هوش نوتر آه أفرتن مليون بس سنة كي سوق ليس، لبي لا تنبا أركا، أي واسد الصومال أي سوق ليس. ها يجي واس بهدلي. الصومال. يتوبي ورك ما قادن كينا ورك ما هاد ترد كم ها اليمن كينا يتر يجي أسوأ. والله وشكا نحذن. إلى هاي يوست. ها. لما كا مساكين تا. ها. وحلقة يابا. بدحين أدرك تلينان ولسعون أرجع. ونوقين به. أنا وقين به. لكن هاد. رئيس الوزراء هن أسمينا نوقين. هل كان بنوقد بنينا؟ آه. محل عبد الله فرماتش من الحين فترة الصومالية. هذه. إيو إنك أسمي رئيس الوزراء. سارة روبلي. روبلي. آه. وني وحقوق بتيلها من الدكتور اللي مكان. واللي روبلي وأنا دي جاوم كير دي ريا. هذه. وحا دبو بعد. صحوي. دكتور متسكي وحي عضينا إنك كينين. وفير إن شاء الله. آه. أنت مكبحنا. ها أنت أنا هود الظلمات كان كبحنا. لأن يرضى الصومالية. وحالي بعطيك هاي ديار دي ما وكحي غلبة ديار هاي أنا بالنقي ما كدقنا ما يد أنت أنا مركن كدقي أنت أنا كدقي ها وحن يلكو قرين دونا سير ونص سنة ها تما عرفت صوتك تما أنت ما غروح ولا إيه غروح هذا غروح هذا قبلها شيء ده حقت الصوتك مالك توني فورك نص سومالي مثلاً نص سومالي نص سومالي ها واي سيف عبو خوتي هاي لكن أدري أنت كلا أبا عن أنت مع شرطان ها وحن يين قرين دونا ها بوتيو بوتيو ما حد يقول شيء بوتيو آه وحوي بابر شوب كويه لا آه ليج ستريت إيه إيو بريمتر مشي سكويا ها أوكي كونا تطبات كي هوري ها أيام تماه كشرت ها دي مو وين هذا وقال لوطي تماه مركل تشريو ها وحنا أرك تشري ها يو الكورس اللي قفل صدق بس تماه هاجي لا تشرو لا تشر سما ها أنا قاعد دبا ها مر بس سريرها مارتي عفوا عفوا أيام اللي يوصلي يدو أردس مارك حف أنا بربر وشيف هاي مروح أركي آه أنا لحالي لعوشيف لبر وشيف هاي مروح أركي قيخ فربضنا يقص على هاي مر دب هاي دب هذا دب عادي دب عادية البوتيو حكوت سدونا آه بالدب كنا تماهي كده البحية بالله إني رضاونه وريعي وحكو دي حدد بوتي وغيد روحو سمينيا الله يابي انت كملت كلام ورد آه. وحكو علين دولا آه. يدو دبه مطعم ها دبه ها يدو دبه وشي ولا عيو او وجهك ما برا وانا وافق وياه علمي مصابير ما لو قليل ما يعرف انت متردو هاي. انت يا نغين ودافت وين دافت ها حالك راك يا وجهي انت بوستل يا خربا دبه تر دبه ولا عيو انا روح صباحي ما قرني ما لفحه قالت تصدق يدنا داون اوكي لا وحاسو أديك هذا بقى آه. بوتيو بديار كوا وأنا بروفيشنالا صح أنت سو مشيني أنت سو بروسيس بعد أحمر سا آه. بروت استيكابيو آه. أنت عاد حل ميل مولي كا جوسين زي ما آه. بل بوتيو ما صبغه بوتيو ما صبغه الله هاي حلو عطى إيش شكل هيدا آه. بالبروس كاي وحال الله عيسى ريت أرض زينا راع وقاد بنوش على ويقدمك بيني بس دي لا يرع أنت أصلا وأنت هاي ونكير نصنا هولي هادي هاد
Soomaalidu joogto waddankan Mareykanka gaar ahaan gobolkan ugu badan oo 400,000 qof ay gaarayaan dadka halkan ku nool Soomaaliya ayaa badankood waxay leeyihiin businessyo horumar fiican gaaraya mid xalaal samaysta, mid dukaan weyn grocery samaysta, mid haddii ilaahay ku riyahay supermarket leh, hay-ad samaysta, nin buu waxbuu samaysta, nin daycare leh, nin home care leh. Okay, waxaan ugu badan haddaba kuwaasoo hadal qaaday daycare iyo child care iyo adult care iyo home care iyo waxaasoo dhan. Marka dadka Soomaalida inay daawanayaan u tarjino waa meelaha carruurta lagu hayo. Sax. Marka waalidkood ay 8 saacadood shaqada shaqaynayaan. Ilmihii baa loo sii xanaaneynayaa. Wax loo sii baraya weli. Loo sii baraya. Haadiyad. Meelaha waxaa sii weynaya marka qaarku 200 carruur, 300 carruur. Ka badan. Sida ay u kala badayeen. Ay u kala badayeen. Haadiyad. Dad Soomaaliya ayaa ka shaqeeya. Naam. Dadka ownerska iskala meesho ama mulkiilayaashu waxaa dawladdu ay siisaa bishii 2 milyan oo dollar. 2 milyan oo dollar sanadkii. sanadkii ayaa la siiyay oo taajirina calo wabarta dhigayso hay ee taajirina ma aha 2 milyan sanadkii waxa lagu yiri 500 qof ciyaalka wax ugu qabo dadka u shaqeynaya mushaharkoodii si cuntada ay cunayaan si kirada gurigooda si ayaa lagu siiyay aad iyo aad ma ahayn lacagta misaalka markay ugu laakiin ka sameeyaan maal mulaniya 2 milyan ayaa waxa soo baxaya imika warar sheegaya dadu waa dadka business fara badan oo day care iyo adult care iyo child care iyo home care ayaa irida loo laabay kadib markii lagu helay fraud musmaasuq daaqada laga baxay dhinaca lacagaha aad yar waad ogtahay adiga laftaaduba qaar badan oo Soomaaliya u xiran waan ogahay oo xabsiga u tagay iyo qaar yaacay okay aad yar hawsh maxay tahay maxay tahay calo dadka haysta dhikeerada iyo waxan haay badriyo ha dadka ugu badan ee meelaha iska leh waa haween nin waa arkay nin rago dhikeer la wali maalag wuu yaryahay waa dumar oo dadku say inuu fahmaan xataa kuwa dhikeerada leena daawanaya in badan oo ka mid ah Soomaalida dhikeerada advocate-ka home care-ka iska leh ee gobolka ku dhaqan oo u shaqeeya 100% si sax ah oo xaq ah oo cadaalad oo wanaag ah waa cid wax leeg aad iyo aad way badan laakiinse waxa iyagana magacoodi ka dilaya oo dhibaateynaya kuwa far badan oo kale oo iyagu khiyaamo iyo islaamarin iyo balaayo corrupt sameynaya hey FBI dadka baa gashay markaa way baareen kulligood waa la baaraa waa la daba jawaadaysa qalam qulum qalam waxa la eegaya 2 milyan dollar waxa meesha dawladdu waxa ka doonaysaa in xisaab celin aad soo sameysido ay xisaab celintaadu noqoto wax macquul ah sax intaas aan ku bixiyay intaas aan badan ayaa soo ka timid ayaa ka soo baxday musumaas farban baa soo baxay khiyaamooyin badan baa soo baxay anagu hadda ku mashquul mayno sida ay dawladdu u khiyaamayaan laakiin waxaan ku hadlaynaa in dawladdu ay ogaatay sax in dad qaxooti iyo masaakiin oo waddanka soo galay inta business ka sameeyaan halkan lacagtii dawladda ay ku tagi fareen oo ay benbeen guryo u iibsadeen oo baabuur qurux badan u iibsadeen aad iyo aad hal tijaabo ayaan caawa soo qaadan doonaa hayb walaalna waa tii gabadh Soomaaliya haay oo meelaha aan sheegayno meel ka mid ah leh aad iyo aad oo lacag badan ka sameysay ayay dawladdu ka shaqaday hay FBI baa la daba dhigay hay talabada ay qaadaba waa la socdaa hay tigir diyaarad bay soo goostay Kenya Nairobi waa laga daba goostay saddex cadaano oo FBI ayaa ka daba goostay oo kuurad madmadow ayaa ka daba goostay ayaa ka daba goostay hay Dubai Bay Trans hoteelka ay digtay waa laga daba digtay qolka ku xigoon bay sii karaystaan hay Nairobi bay tagtay ka ku xiga hoteelka ugu qaalisan ay digtay qolka ku xiga ayaa la digay ayaa la digay hay durba hawlahoodii ba bilaabeen oo telefoonadeedii iyada Nairobi jirta ayaa la waxay ayaa qolkan laga dhigaysanaya hay waxa la soo hadlaysaa Minnesota hay Benti ay computer-kii kala hadlaysaa waxa leedahay lacagta caynkaas sidaas sameeya dadka sidaa dhaha xaggan saas sameeya waraaqda caynka waa wada been waxaas kuwan xaggan ay ka qoranayaan marka FBI-duna waa bal la socdaaba xaggan shaqadii baa ka socota xaggan shaqadii kala ka socota FBI dawladdu la saad xulayeen wargabadhani markay Minnesota joogtay khiyaamooyinkii ay waday hadday Afrika ka wada ka warran iyada joogto taasaa ugu daran day hoteelka saaxadda gabadhu $800 a night ayaa habeenka laga qaadaa hay hadday bil ku jirto 24,000 oo dollar ba bixinaysa hadday sanad ku jirto ay fasaxa ku maqantay one year 288,000 oo dollarka Mareykanka ayaa laga qaaday madaxay xanuun calo FBI ayaa madaxu hore u xanuunaday benta ma 1000 baa laga qaaday madaxa maqash 1000 baa laga qaaday tan okay gabadhan waa takeliya FBI ay sii raacday imagine marka inta aanay raacin ee Dubai hoteelada oo ku jira ee fraud ku wada Kenya tagay ee Soomaaliya tagay ee faato dhigto wada wallahi ka badan intaas way inta iyadu ay hadda ay tahay labadeed way ama afarteed hadaba ummadii Soomaaliyeed waa taa waxa doonaysaa inay ku taajiraan daqiiqad daqiiqad war macquul ma taasi inay ku taajiraan in milyaneer ay ku noqdaan xaraan iyo khiyaamo ma taas shaqeymeysho in magac ay ku yeeshaan oo waliba ay ku faanaan anuu lacag baan leeyahay qof lacag soo dhacay baa ku faanaya aad iyo aad waxa la mid tahay
قف قف دلي أو كفار يا أنا واحد سودري مركز سمالي تقول له بقف أنا واحد دلي ما يلح قف وإنك أنا خطر ليك هرب الله هذا كفار يا دولة مريكة ووصل لقتها إيه ده قحطية مساكين وكيمد مالي قحطية كينيا وعند معاه لداب إيو أوتانج إيو أنا ما تيجي هذا حاس إيو هل كيمد أحلي أيام مركز الصوب لين وكل يبانين أي وضد كدوني لع لين عيد غالها إنك كبر بريان مركب هوريك قليل والله وشك يا بلي دس قسم عليه إحنا والله هين أنت في عنا ديك هذا يوحى وده كشق أنا سأ مدة قسم عليه هذي لسه ونوهم بلينا أنت خيام هذا حاران تكشق أنا سأ شو تي أنا لنا أطلع وبتكينا إيوه وح وفرها بدنا لي قيس قسم هذا يكون كله تران إيوه سمع دينا إيوه وح هذه الشيء قيس قسم قسم عليه الله بوحنا نسيهن ووح أديات أدي سينس ها والله وحران مركب مد حلال إلهي كبري من نظيفة دونه سن نظيفة وشرف له وشقه أديات انتهى انتهى ما هو بحنا هاي نقارن دونه هاي ما الله ما يصير وحن كنا صندونا ها كشري كشري أتغني ها صاحب كم هالك والله قاعد وفيلان شو أنت أنا كشري على وقالين إني ربنا مقتل لك وقدر يا مانت واي نين أنا شقيني مدة سجال سنة أنا من أفتر كيو ولها هوم كير أيام واحد نسقارني مال كم إذا إثيوبيا وأنا سوى عليك ninkii wuxuu wiil kuma garanayo way nin aad sagaal sano u shaqeynayso beejiga aad ka qaadan jirtay haduu kiira kuma garanayo hor waa ajib soo ajib ma waxa ka meesha markay Ethiopia way Ethiopia way markaa aad buu iga yaabiyay ninkaas markaa wuxuu u qaatay in qoloyinka maraykanka aad la shaqeynayo aan la shaqeynayo qalo uu i qaatay mud aad basaasis aad bas aan basaasis laakiin ma basaasayni ninka odayga uu snows garanayaana waan ogaa aad baan ku salaamayaa way thank you hey way aan habeen kimi soo saaray hotel يا سو سمعت ايه ما ما بارت واي واي فلو ان وحنا يقدرنا وانا كانت لنا العكتب بين بنت لو قلنا اديات صومالي اوردن ها الويد الهي ها وحدوني كل يقول اني انا قلت حفيز كل شيء اديات ديارة انا قف بير قضنيا ما تشيلو قف كلون دبنيا حكي يا ابن قف وحصو صار كلا كو فكريا حكو سيحن جروب انت يسو تقان انت قعدتي سقبسان وحلا صوب بحي كاري او الصوماليه ولي قاعد فكر حكو فكر الصومال اما وين الجاتو ودمتو اما اما وين ديري ودمتو ادي لبدا ميل احمد شفتو يا وحبير انا لو شرف بان شرفت انا كل بنينا تصال كو سقام دونا دوله تركيا والصوماليه عاوي 16 سنه اي خاتب لك تاير امك امك ها استرك ديك فير عمره اي كريستين يو يبسدين ها او اما استراده كلا اي كل يهين تركو مقالده مقدشو مقدشو ها اي وحي سيان شم يلا باتن وكان شيف oo caafimaadkooda lagu daryeelo bilaash haye oo ah dadka maartay tabarta daran leh dadka masaakiinta in awoodi karin in ay istaweeyo inay bixiyaan lacagaas 25 qof oo tacwaan noo keenay bilaa bil kasta sax waa dooni lahay oo masaakiina laakiin 25 wasiir ayaa bayaashooda hooyo hooyinkood bay geeyaan maana walba saas ugu soo wadaa turkiga dadkan ay daweynayaan oo haystaan in ay dad tacwaan meelaha ka yimaada wasiirada abiyashadii iyo hooyoyinkood iyo doonkoodii adeerada iyo xilbanaanada aad iyo xasiskood wallahi waa shaqo ah marka 25 qof oo la badbaadin lahaa ilaahay wax badbaadiye oo masaakiinta Soomaalida ayaa gidaarada ku dhintay maalmo duuxa u dhimanaya inaa nin kasta oo wasiir ama xilban ama masuul Soomaalidna wuxuu doonayaa inuu badbaadiyo aabihi eedadii habrirti aayidi xasiskiisa walaash naxam oo ta Soomaali wallahi waa dhibaato Soomaalidu dadka ay u haystaan siyaasiyintu waddadka wadanka dhacaya ee boobaya dhinac dhaqaale dhinac hadii ku reeyahay caafimaad sax dhinac horumar dhinac kasta iyaga doonayaan walaalo ma wallahi waa dhib weyn wasiirada badrow xildhibaanada iyo masuulinta Soomaalidu ha lama helayo nin ciyaalkiisa aan dibadda wax ku baran ma jirto dee ninka ugu yar ha ee dibad ciyaalkiisa geeya ha Malaysia ha wadanka Malaysia iyo India iyo Indonesia iyo India ay u jabaan adiga wuxuu doonayaa ku hayso ha inay wax soo bartaan ha soo naxmaaxaan sax dib ugu soo noqdaan wadankii sax xildhibaankii meesha aabihii ka ahaa hadana isagu loo ka noqdo sidee wada waxaan waa boqortooyo eg waxaad maqlaysaan ha baaka Soomaaliya ay waxa ku jira Xuseen Caydi adiga aabihi Allahu naxristay ayaa soo dhisay ha oo jaran aha Ilaahay soo max Allahu naxristay isoo baaray ibdir aduuna aadiyad marka magacaygu halka ku dhamaado adna halka ka soo aadiyad aadan gabiyow wiilkiisi ayaa xildhibaana ina Cabdirashiid ina Cabdirashiid Allahu naxristay ayaa maqalaysa warax Cabdul Maxamed Algas wiilkiisi baa isagu noqday ayaa maqalaysa aadiyad farole wiilkiisi baa waxa la doonayaa in inta baasho ay ku wareeyo waxaad maqli doontaa farmaajo wiilkiisi ayaa madaxweynaha isku sharaxay ayaa waan wasiweyn ayadana markay madaxweynaha isku sharaxay waa position banana oo xaq u leeyahay aadiyad laakiin tan qoraysu dhibka inta orodka qoraysu dhibka waan arkay
dadka hore dadka dambe dadka dhaxda dad la yaqaano ummada Soomaali boqolkiiba boqol taqaano ayaan maanta halkan soo dhigayaa naanaasiyinka qaar oo golaa iyo qaar diidanay marka qaarka oo golaa waxaa kamid ahay Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cadde Xuseen Kolmiya Afrax Xuseen Cadde Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaaje Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe جنرال محمد سعيد مورغان عبد الله محمد علي شمبلوسه عبد العزيز حسن محمد لفتقرن احمد فارح علي اداجا علي عبد حرسي حراره ياسين صالح دعاله قصلايه حليمه اسماعيل ابراهيم حليم يري جواهر محمود جامع بارقب عمر محمد محمود عمر فلش عبد الله الشيخ حسين هنت ولك انت سواء انت اوغلاد مع انت ناناست اوغلاد وعي انت ديدن waxa way kulli waa wada fahmaysiin dadka aan soo qaati waa dad caan oo wadanka Soomaali dhan laga yaqaan waxa kamid ah dadka diidanay koowaad maxamed siyaad bare afweena xasan sheekh maxamuud qoslaaye muuse bihi cabdi muuse xantaraab salaamaan maxamuud aadan suleyman kaal cabdiraxmaan jaamac bare buluq buluq shariif sheekh aadan shariif sakiin axmed suleyman cabdalla dafla cabdi maxamed cumar cabdi iley عبد الرزاق محمد أبو بكر قنفع ديد عبد الله محمد فاضل عبد الله إلي ورسمة علي فرح ورسمة جقف محمد علي سمتر أو قاوي محمد إبراهيم أحمد ليغلي قتل أنت سواء أنت ديتن هذا بابا حن سوق هذانا يا غاري أنك سوق هذانا عيارتو دين الصومالية قيمة إيقايا هنقول لح الله هاي أو قدر أنت مبناي نانا سيودة سوق هذانا غاري أنا كسوق هذا واحد كمد عيارتو شاش عفيف اسكوت برق جرة قريلة شيقالو شاركي dhaaman ka madaw cuti budiista inuu waxaan kala soo qaadanayaa fanaaniinta oo ayagana qiimaha iyo qayaha ummada Soomaali oo qadirinta ka mudan naanaasiyadooda dales magol baxsan qalanjo maanteer sharif jeeg oo kuku marshaal jubba timajila waxaan kala soo qaadanayaa wariyashii oo hore runtii oo qiimaha iyo qayaha ummada Soomaaliyeed waagan ahayn waagan ummad ahayn oo Soomaali ahayn oo dadka ahayn oo qaranka ahayn oo walaalaha ahayn oo aan diriska ahayn laakiin hadda waxaan nahay calaamada su'aalaha ka taagan Soomaalida u deynaa jawaabtaasi wariyashaas waxa kamid ahay waji teera falax falax dan turey heather agmadiga colombo jug soo dhacay waanaana sidooda qaarna waa nooyin qaarna waa dhinteen inta noolna ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay ilaahay u naxariisto inta noolna ilaahay u naxariisto markasta raxmad waa loo baahan yahay maanta intaas aan ku soo koobayaa waa inoo mar dambe ii sheekooyin dambe hadduu ilaahay yiraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaahay odaygu waa laacib horta laacib weyn gujiray gujiray aad baan anaguna kuu salaaminaa salaantaadna salaanta mid lamid a yaa cali gujiray kujira miya mise kujiraisagu waa kujira adoo waxaa lagu yira haraare alna waxaa la yihahdaa wadaaji wadaajaas maanta ugu dartay haway cabdiaan miyi buu ku dhashay sax inkastoo dadka ku yihahdo berbera ku dhashay ha berbera ku dhashay laakiin baadiyo meel miyiga buu ku dhashay beriga uu miyiga ku dhashay reerkooda libax baa soo dhacay hay libax neef weyn ayuu la kacay ayuu ka qaatay hay isaguna xilligaas u dhashay marka libaaxu neefka uu qabtay daqadaas ayuu dhashay ayuu dhashay hooyadii markaa de way la socotaa sheekada in xeraday neef lagala baxay wuxuu maqlaysay marka xanuunkii daayay wiilkii waxuu bixisay cabdi r libaaxii soo dhacay habeen hore magaciisii nin khatar bilaad ha ayaa xaafada kusoo biiray ya ninkii wax qaatay nin bedelay baa yimid marka cabdiar markaan arko waxaan ku yidhahda neef badalta ina qaadi waxa lagu tilmaamay bahlo cunay haadii waa say tahay ma jiro qof Soomaaliyeed oo loo bixiyo magaciisa dameer ma jiro dameerkan waa xayawaanka hayinka ee miskiinka ugu miskiisan ha biyaha inoo doona ee guriga soo istaagayo ee dhingada lala dhaco ee ina adkaysta ee sabirka badan leh qof loo bixiyo dameer waxay kuleen wacay wacay aad iyo aad ruwaa baa loo bixinayay way qaadanay way qaadanay waa bahalka xoolaha dhacaya libaax waa bahalka dadka xitaa cunaya ciyaarka cunaya marka naanisa Soomaalidu markaan kusoo qaadan doono wax badan baa ka khaldan aad iyo aad baa.
barnaamijkeena kabtanka siyaasadana weekan waa laga intaa sida intaynu dib mid kale oo kale uu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.